السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان برشوين تصوماليا ذا يقول حيران سون روادا مقال كان ومقال كيني ومقال ذا آد كجانس قوها وليبا أذكت هاي إن أساقو كالي جانس نوعانو كالي تاينو مركا لكو صومرو برينا واي جمعو تلافن مقب تمال انت جمعها ما شقينو تلافن كشقاد واد منا هردعان جن كل شيء برينا واي جمعو تلافن هذا شقاد واد منا قف والبقو دول كان أباهان وقنعيو ونصباص قف والبقو وقن... معناها كو قنعو أباهان فارين عضيتها نوصو ريبو qofkii in laga hordo fa ka cabsanaayna arbuntisa soo turto laakiin waxaan idiin sharxi doonaa wax walba oo gurigan ku saabsan in dokumentigiisa halka uu ku yaalo fursadiisa nooca ay tahay iyo xogtiisa oo dhan soo dhawaada muqaalkana dhameystirta insha Allah muqaalka marka xogti warbixinta oo dhan ogaatid kadib su'aal hadii dheer ay noqoto aanan meesha ku sharaxin waa weydiin kartaa waana maasantihiin nusbaas kan harta dhismo ma looga xisaabtamay dhul banaan ahaana u gadanaysa labadaas qol oo gudaha ka dhisan iyo daarada sirta laba qol musqul iyo jiko waaye waa nusbaas cabirkiisu u yahay 7x20 sharciyiisu waa siyaad bare waa rasiid siyaad bare ah wuxuu ku yaalaa asluubta iyo warlaliska inta u dhaxeeyso laamiga warlaliska wuxuu ka yahay balo galabaad laamiga warlaliska ee x control galo wuxuu ka yahay nusbaaskan balo galabaad warkayga si fiican u dhageysta laamiga warlaliska balo galabaad uu ka yahay aniga hadda waxa ka soo gala dhankan tabeelaha oo tabeelaha ka soo leexday ee message waalidiin eriyadiisa ka soo leexday den saasa ku imaaday halkaana waan ka baxay macnaha tabeelaha dhankiisana waan ka soo galay haddana dhinac warlaliska ka bixi doona soo gelitaankii wadada maana idii soo duubinin oo meesha soo maray aadi bacaad u ahayd waxay nahayd xilli maqriba oo gawaarid oo dhan ay wada huyaadayaan nusbooska waa kaas muqaalkiisa waxaa sidoo kale idin tusiyay masaajid oo daris la ah oo micnaha dadka soomaalida ama muslimiinta oo dhan waxay aad u daneeyaan dhulka ama gurigay gadanayaan inuu masjid daris la yahay masaajid daris la ahna waan idin tusay nusbooskan waa kan 7x20 waaye sharcigiisu waa rasiid siyaad bare ah goofka uu ku yaalo dhanna waa rasiid siyaad bar ah taas arba xoogaa inaad idinka dhaadhiciyo sharaxaad gudna idinka siiyo masjidku waa kaas nuskana waa kan wadadaana hadda maraynaa insha allah bilkariim waxaana ku dhacaynaa wadadan waxay toos ugu dhacay laamiga warlaliska ma ka leexleexanayso laamiga warlaliska wuxuu ka noqonaa marka balooga labaad dhankaas tabeelahan waa laga soo geli karaa dhinacan warlaliskan waa laga soo geli karaa magaalada sentraalkeedii ku yaala keed yuhuudiyadan uun dadka deriska ah la rabaa inay iska jaraan macnaha dhul markaad gadanaysid ama guri gadanaysid ha ku qiimeyn in meeshaan geedaha ka baxaya iyo waxaas geedaha dadka la rabo inay iska nadiifiyaan waa dadka meesha degan haddaa adiga meesha degtidna adaa lagaa rabaa inaa u bilowdid geedaha iska nadiifisid si dadka kale ugu dhiiradaan inay hortooda xaaqaan nadiifiyaan haddaad hortaada xaaqdid geedka ka jirtid qofka kaasoo horjeedo wuu dhibsanaa waa kan hadda laamiga warlaliska ku soo dhacnay qofka kaasoo horjeedo dhibay ku noqonay inuu asagana qashin qub dhex fadhiyo marka uu iska nadiifinaa geedaha uu iska jira qofba qof ay u dhiibe sheekada marka waxay noqonay inaa adiga noqotid qof wanaagka jideeyo oo micnaha ku sifeysnaada xadiiska nabigu yuri sallallahu alayhi wasallam man sanna sunnatan xasanatan falahu wizruha falahu ajruha wa ajru man camila biha qofkii dadka u jideeyo wado wanaagsan wuxuu leeyahay wadadaas qof walboo qaada ajarkiisi kanna ajarkiisi ma laga nuqsaamina waxaa hadalkaasoo dhan aa u galay waxay tahay inaadan ku qiimeynin guri iyo dhul aa gadanaysid geed yuhuudiya ku yaala iyo qashin hortooda u yalyaala waxaasoo iska dhammaan doonaan dadkuna wacyi ahaan wacyigoodu furmi doonaa adiga haddaa meesha degtidna adigaa lagaa rabaa inaad dadka indha u noqotid oo aa u bilowdid wadada wanaagsan waa maqrib haddana waxaan ku dadaalay maantay fursadaan inaysan idin dhaafin sidoo kale waxaan mar kale idinkugu celinayaa oo aan idin xasuusinayaa beri waa jimco taleefankayga wuu dansanaan doonaa taleefanka shaqada halkaas maalinaana sanaa nagu qaata qof walba oo gurigan ka helo cod ha soo reebo haddii uu is yiraahdo amaa lagaa qaataana carbuun ha soo tuurto carbuun markaa soo tuurato gurigaad uu kuu xayiran yahay waa qasab waa kugu gadan yahay micnaha waa inaa iibsatid oo labalabeyn dambe ma jirto qofka xogtii fiidiyowga arkana sharaxaad iyo warbixin buuxdo dhammaystiran u haystaa ma u baahna xitaa inuu arko leanna guriga jiinkad waaye jiinkada maba la xisaabinayo dhul bannaan ahaana loo gadaayaa qof xanuunsanaana loo iibinaa oo beeciisu waa emergency
قف حنو سنة لو إيبنا وحيابها نوع عاسو كالتان جانسي ده نوع عاسو كالتان وكو آني دين كيقفا إيديو قف والبو أو إير يداس وحكر بي لعاك يرنه يستينو وكفا إيدي سنكرا مركا مركا عربونينا تورتيد أو كو آن ستيد كو آن كاق هنو قضينا قادن وسيد أو آذن كلابانينين بيعنا آذ حيير دونيلين هادي لبع لبع يشك وكو جرنا برتا ذا كتوب وحان كلها هاي وحكا لتو شكي اللي على بعي سكاين جرنين أدهير دونتا طبعا قرق كده والدينكي والدين كتو سي بنان كانوا كأرقتين إيري يذنوا أرقتين إنو مسجد ولوية هاي ماشي كي ديهودي وحيابانو عاسيني كبحايا لكن كي ديهودي وحباو كقيمينين لول كتايا أهان إيا قيمها ما أنتو لغوليه دونو وغفا إيديسو وحان ربا مركينا ندين شرحو دوكومينتي سوحان ندين إيري ورسيد سياد براء dokumentiyada siyaad bare waxay u qaybsamaan laba nooc kuwa waa rasiidii sabar log iswato oo siyaad bare ah ama saddex nooc aad ahow kuwana waa rasiid kaliya kuwana waa sabar log bis macnaha mar walba waxa lagu qiimeeyna dhulkan ama rasiidka ahaado ama sabar log ka ahaado waxa uu yahay oo macnihiisa ay tahay macnaha inuu goof ka dhan noocaas yahay hal boos oo goofka kamid ah haduu dhulkiyo rasiid iyo sabar log siyaad bara ah haduu hal goof oo hal boos oo goofki kamid uu noqdo rasiid bis ama sabar log bis waa in la isweydiyo maxaa sabab booskan keligiis inuu saan noqdo laakiin goofka dhan hadii uu hal nooc yahay sabar log bis uu yahay ama rasiid bis uu yahay waa nadiif oo macnaha cabsi ma lahan mana laga shakinayo marka nus booskan oo aan idin iri warlaliskan uu ku yaalaa oo warlaliska iyo wuxuu u dhaxeeyaa asluubta nanka warlaliskana soo xiga oo laamigan warlaliska balooga labaadka ah sharcigiisu waa rasiid siyaad bara ah rasiidka uu yahay keligiis ma ahan goofka dhan ah rasiida waa goof la yaqaano asagoo dhanna gebi ahaantiisa rasiid ah markuu goofka oo dhan wixii uu qabo oo rasiid bas uu yahay ma laga shakinayo oo lama oranayo maxaa rasiid ka dhigay waxaa laga yaabaa rasiidka markii uu soo baxay sabar loogii intuusan soo bixinin in dawladda ay ku dhacday ama rasiidka bas markaas la qiimeynayo aan sabar loog la qiimeynin wax walba iman karo laakiin waxa uu yahayba goofka oo dhan la ah dhulka eeriyadiisa oo dhan sidaas ah waana nadiif saasaa lagu kala kataa waan idiin sheegayba magaalada muqdisho dhulalka malaayiinta ah qaybo waxay yihiin rasiid bas qaybana waxay yihiin sabar log bas qaybana waa rasiid iyo sabar log isku jiro marka mar walba waxaa lagu qiimeynaa in la ogaado dhulkan keligiis miya booska ah mise koofka oo dhan la qabo koofka dhan hadduu la qabo waa nadiif waana la qaadana haddii halka boos uu yahayna baaritaan uu rabaa booskaas nus booskaas cabirkiisa 720 waaye waxaa ka dhisan 200 iyo masquli jiko lacagta lagu rabana waa 17,000 taqayal 17,000 boo nus boos laamigan ka ah balooga labaad tabeelahana laga soo geli karo x controlna looga leexan karo oo deegaanka dhexdiisa ah magaalada bartamaheeda ku yaalo oo qiimahaasa waa janis fadlan jimcahana taleefankeenu dinsan yahay haddii uu go'aankaaga noqday cod noonreeb aad u mahadsantihiin وحارتينا إن شاء الله إنا كفايدي سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.